كوميشنر كلتون شيخ حسن oo kamid ah todobaad xubnooda commissionka doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka jawaabtay hadalka soo yeeray gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Ibraahin Xaliima yiray taas oo sheegtay in Soomaaliland ay qayb ka tahay doorashooyinka madaxtooyada dalka Soomaaliya commissionar kalton sheikh hasan ayaa sheegtay in Soomaaliland la mid tahay dalalka Djibouti Kenya iyo Ethiopia sidaanay Soomaaliya fargelin ugu sameyn karin wadamadaas aanay Soomaaliland ugu sameyn karin waxa la gudoomiyaha halka ay ka leedahay Soomaaliland ka qabaneena tamala waxa uu wanaagsanayd oo iyadana u ba sharaf ahaydba inay tiraahdo in Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya waxan geyn doona sanaduuqdeeda oo doorashaan ka qaban doona taasay u wanaagsanayd inay tiraahdo waa Soomaaliland waxa uu la mid tahay dalalka kale sida iyadu aanay doorashada uga qaban karin yaana shaqo ugu lahayn ayaan horta Soomaaliland aan shaqo ugu lahayn marka waxaan u sheegaynaa gabadha hadashay inaanay marnaba ku soo riyoonin doorashooyinka Soomaaliland iyo xisbiyadeedaba Soomaaliland sidii horeba isugu tashatay ayay ugu tashatay doorashooyinkeedana inay qabsato halka Soomaaliland maanta ay ka gaadhay heer caalamka laga soo casuumay gudiga doorashooyinka qaranka oo wax laga weydiiyo khibrada ay u leeyihiin doorashooyinka iyo diiwaangelinta casriga ah ayay maanta galeen maanta tartanka Soomaaliland lagu soo jiraa mar walba wax leedahay khibradiina wax naga siiyaad ku qabateen maanta diiwaangelintii ugu dambeysay ee ahay taan sheegay dadka laga sawirayay isha boodooda waa khibrad caalamka oo dhan u baahan yahay marka waxa la leeyahay dowladda Soomaaliland doorashadeedu maba aha heer idinku maanta aad haybsan kartaan waxaad ka hadlaysay maanta oo hadalka ay ku jiray in walaay qabiyay idinka yihiin xeerarkii doorashooyinka iyo xeerarkii diiwaangelinta halka Soomaaliland dhowr iyo toban sano ka hor ay sameysteen xeerarkooda doorashooyinka kuwa diiwaangelinta habraacyada haddii ay tahay kuwa xisbiyada qaranka lagu dhaqayo haddii ay tahay kuwa saxaafadda lagu dhaqayo haddii ay tahay kuwa khilaafaadka marka doorashooyinka la isku khilaafa lagu dhaqayo xeerarka iyo shuruucdaas oo dhan Soomaaliland mar hore ay diyaarsatay maanta oo 2019 ay numarayno ayaa waxaad ka dhawaajisay inay weli qabiye ka tahay oo ay qabiye ka yihiin xeerarkaas oo dhan marka horta waxaan ku leenahay bal aad ka horta dib isugu noqo maxaa ka dhiman adaa weli khibrad u baahan Said Farax Aqjar Warkooriyal TV Hargeysa